Wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Jaamac Hirsi Gaani oo muddooyinkii u dambeeyay howlaha nabadaynta u joogtay degmada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wafdiga wasiirka duleedka galbeed ee magaaladaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, isuduwayaal iyo xubno kale oo u badna haweenweynaha gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxa goobta soo dhaweynta kelmado kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo waliba sidoo kale xubno kale oo tiro badan. Waxaan markaa horsi salaamayaa wasiirada iyada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo inuu soo booqatay oo ujeedadeedu ahayd inay ka qayb gasho nabadaynta degmada Ceelaf Weyn, markaana doonaysa inay bal wasaaraddii maadaama ay gobolkii soo dhex gashay inay waayaheeda iyo wixii ka jiray shaqadu say u socoto ay sii aragto. Waxaan leenahay kusoo dhawow waa inaan halkan kusoo dhaweyneyno wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani. Waxaan u kuleenahay wasiir, gobolkuwa gobolkaagii, dadkuwa dadkaagii, rag yar iyo weyn, waxaanu diyaar maanta ku nahay aan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag sharafta weyn aad ka qaadatay daminta shaqaaqada Ceelaf Weyn ee labada beelawaalaha ee aad u timi doorkii aad ka qaadatay. Anigoo ku hadlaya afka haweenaha gobolka Sanaag, waxaanu halka maanta kusoo dhaweyneynaa wasiiradda iyada qaaliga ah Hinda Jaamac Gaani oo aanu leenahay soo dhawow. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay wasiir, kusoo dhawow gobolka Sanaag iyo haweenkaagii iyo dadkaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa aanu isugu nimid halkan wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir Hinda Jaamac Hirsi, oo aanu kusoo dhaweyneyna gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhawow haweenkii gobolka, dowladdii, shaqaalihii dowladda, cid kastaba diyaar bay kuu tahay. Weynanaa wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada oo run ahaantii ah wasiir taariikhda xusi doonto oo jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa u iftiima ah, aadna waxqabadkiisa iyo tayadeedu ay u badan tahay. Wuxuu wasiirku u socday nabadaynta shaqaaqadii dhowrka jeer ka dhacday Ceelaf Weyn, muddo 4 cashaa bay joogtay halkaasay soo nabadaynaysay, haddana waxay u soo kicitintay gobolka intiisa kale si ay xaaladda uu gobolku sugan yahay ugu kuurgasho. Salaan ka bacdi wasiirad, waxaan leenahay soo dhawow boqolkiiba boqol kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa, waan ku mahadsan tahay howlaha aad ka soo qabatay shaqaaqada Ceelaf Weyn ka dhacday oo aad 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen, shirkiina aad joogtay ka dhacay oo halkaa lagu furay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Gobolku waa nabad, waa nabadgelyo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Hinda Jaamac Hirsi Gaani oo u mahad celisay mas-uuliyiintii iyo xubnihii soo dhaweynteeda ka qayb qaatay. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweyntan qaaliga ah ee kadiska ah runtii aad iga dhigteen ee aanan ku talagelin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaanu imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelaf Weyn. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, sidaad la socotaan shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aad u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Ceergaabo u dirayaa waxay tahay madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ansixiyeen kootadii haweenka ee golayaasha labada gole, baarlamaanka iyo golaha deegaanka, oo 18 hablood loo qoondeeyay inay ku biiraan ama ka mid noqdaan labada gole ee uu qaranku leeyahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad isbuurisaan, waa inaad isgarab taagtaan xukuumadda iyo qaraarkeeda. Intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo xubnihii socdaalkeeda ku wehelinayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyadoona wasiir Hinda Jaamac Gaani ay kormeer iyo indhaindhayn ku tagtay xafiiska wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshadu ku leedahay magaalada Ceergaabo. inay wasaaraddana hawsheeda bal ay ka warhesho shaqaalahaysa soo bartaan wixii baahiyee jira, wixii la qabtay, iyo wixii dhiman, iyo wixii wax laga qaban karaa inay u kuurgasho. Sidaas ayay maanta halka inoogu timi. Aad baynu ugu malcelinaynaa. Wasaaradda waxaa soo maray 9 wasiir. Markii wasaaradda waxaa la aasaasay 2000 adnaa bilowday, anigu adna lama shaqay, laakiin 8 wasiir oo soo maray ayaan faacdima ahaan kula shaqeeyay isuduwe. Waa wasiirkii ugu horreeya nasiib u hela gobolka Sanaag inuu soo gaaro. Bay ahayd markii aan imi imaantii ixigtay gobolka Sanaag, abaaro badan baa dhacay, dhib badan baa dhacday, doorashaa dhacday,
een runtii xajiinteeda leh inaan gobolkaygina soo eego bal jawiga uu ku sugan yahay iyo nimcadii dambe dacday sida ay u maanshaysay qodobka labaad markaas u ahaa een qodobka saddexaad aanu imi wuxuu ahaa waajibaadkaygii shaqo ee uu madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday ayuun bay toos ugu guda jirtaa inaan ogaado uu kuurgalo habsami u socodka howlaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag guud ahaan gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo ama magaalo madaxda Ceer Gaabo een aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceer Gaabo